marka ay sii maca salaam bay yidhahyeen sii socdeen maca salaam bay lahaayeen unbay gabadhiina meeshii ka hadasha oy tiri maca salaama oo gabadh ahaan ya waan xusuustaaya habeenkii in badan in badan ayuu ooyayey qolkiisii ma gelin gurigu dayr buu lahaaye dayrkiibuu wareegayo gacantuu haystayo waa ooyayo hadalladiisii waxaa ka mid ka hayaa ilaahayow maxaad zamankan aad ilaa zamankan aad ii daysay oo aad naftayda u gaarsiisay ilaa maanta qof ajnabiya gacantayda ay taabato sheekaba sheekay keentaay habeen baa October waad garanaysaan meesha maxay ahayd meeshii tarbuunka waa tii octoberta koo labaatanka octoober loo dabaaldegi jiray marka markay octoobertaadi soo dhowdahay ayaa waxaa la samayn jiray taftiish guryaha xaafadaha u dhow baa la fatashaa hub iyo waxa iyo haddii ay jiraan iyo waxbaa laga fatashaa habeen marka aan ku qiyaasayo goor aan ku qiyaasayo tobanka habeennimo ama afar saac sida loo yaqaano ayaa saddex qoloo la oran jiray dhalinta raalli haliga ahaado dhallinyarada iyo qolooyinkii aan sheekadaas aan la soo jaanqaadin ee odayaashii aniga safiirkii isla fahmaynay iyo odayaasha kale isla fahmayn waxaa jiray gulwadayaal kuwa aan ahayn oo dhallinta la oran jiro shati blug iyo surwaal kaakiya qabi jiray dhallinta baa la oran jiray marka wax looga jeedayba dowladdii berigaa jirtay waxay uga jeedayba waxaa la israacin jiray laba wiil iyo gabar laba wiil iyo gabar waxa ay xiraasay qabanayaan oo habeenkiibay wada socdaan laba wiil iyo gabar ba waa lasu wada socodsiinaya marka saddexdoodii laba wiil iyo gabar baa albaabka nagu soo garaacay surwaallay qabaan iyo shaatigaas waxaa la yidhi waxaan rabnaa guriga inaan fatashno aaway guriga odayay lahaa dee annagu ilma yarer baan iska ahayne waxaan ku soo garaacnay waalidkiiba albaabku isagu cishaha kadib horuu ka seexan jiray salaatuleyl iyo acmaal buu lahaa dabadeedna waa uu soo kacay markii uu soo kacay waa maxay waxaan idhi niman baa jooga askar oo doonaysa guriga askar baan iska leena anagu yaa banaanka joogo guriga inay fatashaan iyo wuu soo baxay albaabkuu yimid ganjeelka kore waana iska mugdiyoodeen nal iyo waxba ma jiraan markiiba salaam bay la galeen oo way salaameen saddexdoodiiba inay gabar ku jirta ma oga sheekhu saddexdoodiiba gacantuu geliyay wuu salaamay saddexdoodiiba sheekha way salaameen kadib way isgarteen oo mid baa gartay baan u malaynayaa waxaan xusuustaa uun inay mid uu yidhi sheekhow annaga waxaa horta lanoo soo diray inaan guriga fatashno maadaama octoobertii ay soo dhowdahay laakiin maadaama aad sheekh cali suufi tahay waa iska kaadeynaynaa bal noo duceeye sidayba adiga ay ku macsalaamayeen marka ay sii macsalaamaynayeen oo sii socdeen macsalaam bay lahaayeen unbay gabadhiina meeshii ka hadasha oy tiri macasalaama oo gabadh ahaan ya sheekhii markaasuu anfariiray oo naxay oo yidhi ma gabadh baa idinla socota markaasay dhaheen haa markaasoo kale intuu miyir daboolmo wax alla wuxuu hayo inuu ku dhuftuu rabilaa markaasuu ka dab cararay oo inuu iyo markaasay carareen iyagiina dabadeedna waa soo noqday gurigii markii ku soo noqday waan xusuustaaya habeenkii in badan in badan ayuu ooyayey qolkiisii ma geline gurigu dayr buu lahaaye dayrkiibuu wareegayo gacantuu haystayo waa ooyayo hadalladiisii waxaa ka mid ka hayaa ilaahayow maxaad zamankan aad ilaa zamankan aad ii daysay oo aad naftayda u gaarsiisay ilaa maanta qof ajnabiya gacantayda ay taabato ma anoo da-daasaa hadda maanta gacantaydii qof ajnabiya ay taabatay markaasuu saa guriga ugu wareegtaa oo habeenkii u dhan ooyaa hadda ma uusan ka warhayn ma ogeyn inay gabarta in kale ma kala garanayn surwaallay wada qabaan meeshu waa iska mugdi yacnii kama ah dhacay ama khada ah dhacay isaga khada uma ahay waxay ka dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir habeenkii u dhan saas u wareegay u ooyey oo uu ilaahay ku cabanayo lahaa ilaahayow intan waa isoo gaadhsiisay adduunkan iga oofso fidnadan ma sii joogi karee